kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida midiga fadlan haddii aan ugu cusub taas uu iskaraab saarko meel ka furadaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiisa khudbo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya shirka labaad ee dhuuso mareeb kama soo bixi doono in la aado doorasho dadban islamarkaasina filla soomaaliya ayaa qorsho xoogan damacsan xogo hoose oo helaysa calansida media ayaa sheegaya in shirka labaad ee wada tashiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxda qaranka uu kusoo dhammaan doono natiijo la-aan islamarkaasina halkaasi la filayo in ay filla soomaaliya gebi ahaanba kusoo gacan seerto madaxweyne farmaajo oo la filayo inuu ka qayb galo shirka labaad ee dhuuso mareeb kadib markii uu beesha caalamka ay laba u taagtay ama laba farmid u taagtay taas oo ah inuu iscasiiliyo islamarkaasina ama uu ka qayb galo shirkaasi natiijo iyo natiijo la-aanba uu qasab tahay inuu tago sidaasina uu ku qasbanaaday inuu soo aado madaxweyne farmaajo oo raba inuusan doorasho qabanin raajicinaya muddo kordhin laba sano ahay ayaa ku adkeyn doona inuu yahay ilaaliyaha dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala sidaasi daraaddeed waxaa in ay dhacdaa doorasho waafaqsan dastuurka ugu dambeyntiina shirka ayaa lagu kala tegi doonaa maadaama uu madaxweyne farmaajo ku andacooni doono in ay doorasho dalka ka dhacdaa anigana aan ahay ilaaliyaha sharciga ee qaranka maadaama dastuurka aysan marnaba ku qornayn doorasho dadban islamarkaasina keliyahay ku qoran tahay doorasho waafaqsan sharciga oo ah cod iyo qof halkaasina lagu soo kala tegi doono soomaaliya waxay ku mahmaadaa oo ay tidhaahdaa xujo ma falantay xaajo ayaa falanto lama oga in ay u meelmari doonto hadafka muddo kordhinta madaxweyne farmaajo islamarkaasina muhiimadda filla soomaaliya ay tahay shirkaasi in lagu kala tago kadibna madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya ay yidhaahdaan dadkaasi nabad ma doonayaan oo waxa ay doonayaan in ay dastuurka ku tuntaan islamarkaasina doorasho qof iyo cod ahay ayaa lagu dhaqaaqayaa inta ka horeysana muddo kordhin oo xoog ah ayay isticmaali doonaan hase ahaatee isha ayaan ku haynaa fadlan nala joog dhinaca kale xaliima yarey oo jawaab ka bixisay go-aamada madaxda goboleedyada islamarkaasina doorashada soo socota oo jawaab culus bixisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliima ismaaciil ibraahim xaliima yarey ayaa markii ugu horreysay ka hadashay baaqii ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ahaa in doorasho dalka laga wada tashado maadaama nuucyada doorashada ee guddiga soo bandhigay aysan ahayn kuwo lagu wada qanacsan yahay xaliimiyarey oo la hadashay v o eda ayaa sheegtay in guddiga ay guddoomiye ka tahay ee doorashooyinka uu yahay mid sharci ku dhisan islamarkaasina ay habboon tahay in ciddii dood ka qabta ay nuucyada doorashada ee ay soo bandhigeen ay la fariistaan wixii ay qabaan oo usoo bandhigaan ayay tidhi guddoomiye xaliima yarey ayaa qirtay in shirka dhuuso mareeb uu yahay mid loo baahan yahay muhiimadna u leh ummadda soomaaliyeed inkastoo sida ka muuqata hadalkeeda aysan la dhacsanayn baaqii ka soo baxay madaxda ee ahaa in saamilayda siyaasadda ka wada tashadaan nooca doorashada ee dalka aadayo dabayaaqada sanadkani islamarkaasina gebi ahaanba aan loo joojin xaliimiyare iyo tiimkeeda annagu ma aaminsanin in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahay shan sano ayaa ka soo shaqaynayay ayay tiri in dalka ay doorasho qof iyo cod ahay ka dhacdo markii ciddii dhahaysa doorasho dalka kama dhici karto waxa ay ku habboonaan lahayd inta noo yimaadaan inay noo soo sheegaan ama nasoo hor fadhiistaan sababta aysan u dhici karin doorasho qof iyo cod ahay ayay tiri xaliima yarey islamarkaasina jawaab ayaan sii lahayn annagoo is hor fadhino sidoo kale guddoomiye xaliima yarey oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada in la kala diro guddigeeda ee la magacaabo guddi kale oo doorasho ayaa carabka ku adkaysatay guddigeedu uu ku dhisan yahay sharci islamarkaasina aysan jirin sharciyadda loo cuskan karo in la kala diro hase ahaatee keeda uu sharci yahay si kastaba ahaatee xaaladda dhuuso mareeb iyo gebi ahaanba dalka ayaa waxaad muuqataa inuu aad usii kacsan yahay islamarkaasina khilaaf xoogan ayaa kala jiro shirkaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo kala kaco islamarkaasina filla soomaaliya aysan ku qanacsaneyn in doorasho dadban ay marnaba aado hase ahaatee warkayna xalay ayaan ku tabinay in guddoomiyaha aqalka sare oo si weyn ugu caroodey in maamul goboleedyada dalka ay yidhaahdaan doorasho dadban ayaa la aadayaa waxaanu yidhi ayaga ma qaabilsana in doorasho ay hagaan laakiin baarlamaanka federaalka soomaaliya ayay u taalaa sharciyadaasi xaaladda dalka soomaaliya ee doorashooyinka ayaa ah mid washwash ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya master mursal oo ku dhawaaqay go-aan culus ma aqbalayna ayuu yidhi doorasho dadban islamarkaasina si weyn u dhabarjibiyey go-aamadii shanta qodob ee ka soo baxay dhuuso mareeb islamarkaasina iminka la doonayay midka laga soo saaro asigoo aad ugu caroodey
in maamul goboleedyada ay go'aan ka gaaraan doorashada. Maya ayuu yiri baarlamaanka ayaa iska leh doorashada qaabkay u dhacaysay inay go'aan ka gaaraan. Aad ayuu caraysnaay. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa si adag uga hor yimid go'aanadii kasoo baxay shirka dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamare, isla markaasina madaxweyne farmaajo kusii socdo khayrana uu ku sugan yahay. Guddoomiyaha ayaa joogay kulankii ay baarlamaanka ugu hadlayeen maanta akhrinta labaad ee dib u eegista sharciga xisbiyada dalka, wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan ahayn wax la aqbali karo in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban isla markaasina ay go'aan ka gaaraan rag ayaga maamul goboleedyo ahi. Guddoomiye Mursal wuxuu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaaraan jihada loo maraya doorashada dalka, taa oo beddelkeeda ay iyagu mas-uul ka yihiin wax waliba arrintaasi ka dhacaya. Ma aqbali karna, ayuu yidhi, doorasho dadban iyadoo aan ansixinay sharciga doorashooyinka qof iyo cod ahi. Ma jirto meel ay waqtigan ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Baarlamaanka ayaa iska leh sharci walba ee doorasho lagu aadi lahaa, ma ahan wax quseeya maamul goboleedyada dalka, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka aad u caraysan, isla markaasina ka xun go'aamada halkaasi laga soo gaaray, isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre halkaasina go'aanka la kasoo bixi doonaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ku sugan Dhuusamareeb uusan matalin baarlamaanka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Waa Mahad Cawde. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawde matalaad uu matalayo golaha shacabka kuma aadin magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi fajac ayay nagu noqotay markii aan aragnay sawirada isaga oo la socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Saaxiibkeen Mahad Cawad danihiisa ayuu u aaday Dhuusamareeb ee annagana ma matalo. Guddoon daba socdo xukuumadda Waaceeb, ayuu yiri xilli wejigiisa laga dheehan karayay carada uu ka qaaday safarka guddoomiye Cawad Mahad Cabdalla Cawad ee Dhuusamareeb jooga, isla markaasina la socday ra-iisul wasaare khayre asigoo aad moodidna shacab ahay. Shirka Dhuusamareeb dhowaan ka dhacay waxaa la isla gartay in dalka gala doorasho dadban tiyo ay jirto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu casumay, isla markaasina gebi ahaanba halkaasi ay ku wada shiri doonaan. Xasan Cali Kheyre oo shalay tagay galmudug ayaa kasii aaday Garowe oo halkaas u qayb galaya aas qaran halkaasi loo sameynayo. Sidoo kale saacadaha soo socdo ama 48 saac ee la soo socdo waxaa la filayaa in madaxweyne farmaajo uu gaaro halkaasi, isla markaasina go'aan ay soo wada gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha fila Soomaaliya ayaa waxa ay tahay shirkaasi in lagu kala kaco, isla markaasina doorasho dadban ay marnaba dhicin. Wixii wara kusoo kordho, fadlan nala joog calansida media. Dhinaca kale, xiisadii diyaaraddii ayaa weli sii socotay Mareykanka oo war ka soo saaray diyaaraddii ku burburtay beledweyne hal arrinna shaaciyey. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mareykanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay burburka diyaaraddaasi iyo gargaarkii ay siday oo gebi ahaanba bas beelay maadaama uu dab xooggan ka kacay, sida lagu sheegay war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay si weyn ugu faraxsan tahay in burburka diyaaraddaasi uusan ka dhalan wax dhimasho dadeed ahi. Safaaradda ayaa si kooban u sheegtay in gargaarka ay siday diyaaraddaasi uu ahaa mid ka yimid dowladda Mareykanka, ayna sii wadi doonaan taageerada dowladda federaalka iyo midda shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxay safaaraddu mahadcelisay mas-uuliyiintii sida degdeg ah uga falceliyay burburka diyaaraddaasi, isla markaana samato bixiyay shaqaalihii saarnaa halkaasi burburka diyaaradda iyo mucaawinada ku yimid. Inkastoo nasiib darro ay tahay, haddana waxaa ku faraxsanahay inaysan jirin cid wax ku noqotay shilkaasi oo joogtay dhulka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda. Diyaaradda burburtay oo ahayd nooca xamuulka, isla markaasina ay leedahay shirkadda laga leeyahay dalkaasi Kenya, ayaa waxay si gaar ahay ugu kiraysneed qaramada midoobay sida ay hore u baahisay warbaahinta. Waxaana dhammaan howlwadeennada diyaaraddaasi oo lagu sheegay 3 ruux ayaa lagu soo samata bixiyey iyada oo ay magaalada Muqdisho usoo qaaday diyaarad nooca kumaatiga u kacda ahi oo leedahay qaramada midoobay, isla markaasina lasoo badbaadiyey.